سلام الله عليكم هلكني ودوني دتي في قطب الأعاد كدا وندون تان وركان أنا وحقيبك معاد محمد صلاة قاسمة عيادة نبسوك دا يسردو أنك قران كسوماليا دو قو عان سدين وصو بندقو باريطان لغوسم يكيس كي إكران تهليل يحي صدار انتاسي كو سابسان او دربة بلابتي عجان راين دا قرشو أهو قاميه غريتي عيدا مدا قران كاو كوباقي انفرمها داقال كاي كسو بحان وصير كاقاشان لغا يطاليا عيدا كحو قدال كسوماليا دين اجيدي دولد ايتوبيا عيدا مفر بدن قدها سوماليا سوق قلين ايسا كان عرو تأسكر اي كلا ايان كوح دا الشباب ياسا سيو الله شاقين قرشين ايسان واراكو قادة قدها سومالي لان اسي ايو قهر تكتوها دولان وقاي مادا لنا عسومالي لان قدبا داسي قدبا كالتو داسون اياد كدا واندون تان واركا دوني دا تيفي او ديار قروها حدي اي تان مركي كو قهر ريسان نصوب بوغتو هم وقانا سبسكراب سارتو يوتيوب كان كنا من نقطة صاحبا دا كو حرام حسان ايدا اينو قهر رينوها اسماء يادا نبسوك دا ياسردوان كقرق سوماليا ياد ماهد محمد صلاة يا لغوصة ورام ياهنو قوان صدي ان ماركالاتو داها كفهيدو كيس كيكريان تهليل ومدو حال سنة يبارا عيسان دولاد سوماليا داها كقادم باريطان اي شاكان انكو سمين ايان وراركا يب معلومات يادا انو هلا ايا شاكي يان ان تبادان حوقيه يلا حريرتا كيس كيكريان ay diyaar san yihiin isla markaasna la sugayo oo kaliya in lagu dhawaaqo jiidada iyo cid ka dambeysay dilkeeda iyo aftubkeeda hay'adna basugida iyo surduunka qaranka Soomaaliya ayaa la sheegay in hal sano ku dhawaad ay waday xuquuruurin iyo baaritaano la xiriiray kiiskan waxaana la xaqiijiyay in hay'adna basugida iyo surduunka qaranka Soomaaliya NISA ay hayso cadeymo buuxa oo ku filan cid ka dambeysay kiiskaas iyo sida uu dhacay maad maxamed salaad gaasimi ayaa danaba sugida iyo surduunka qaranka ayaa laga soo wariyay in maalmihi la soo dhaafay uu waday qorshayaal uu soo bandhigayo kiiskan oo kala tashaday madaxda sare ee dalka daaha qaaditaanka kiiska grant tahliil ee markale taa waxaa loo arkaa inay tahay dagaal cusub oo lagu qaadayo kooxda ka soo horjeeda dawladda gaar ahaan Fahad Yasiin iyo saaxiibadiis kuwaas oo la sheegay inay si weyn u dhaliilsan yihiin in dalka laga xoreeyo kooxaha qawaarijta ee Soomaaliya dhibaatada ku haya hay'adda nabad sugidda iyo surduunka qaranka Soomaaliyeed waxa la sheegay in ku dhawaaqitaanka kiiskan uusan waqti badan uga baxayn maadaama macluumaadyadeedii oo dhan ay diyaarsan yihiin balse laga warsugayo oo kaliya go'aamada ka soo baxa madaxda dawladda oo mahadsanaad u gudbiyay si kiiskan loo shaaciyo maad maxamed salaad gaasimaa hay'adda nabad sugidda iyo surduunka qaranka Soomaaliyeed ayaa horay ugu ballan qaaday hooyada dhashay Ikraan Tahliil in uu baaritaan rasmi ah ku sameyn doono kiiskan wuxuuna sheegay intuu ahaa xildhibaanka ka tirsan golaha shacabka ee jirta dawladda farmaajo inuu wasagu qabada xildhibaan u yahay oo uu door muhiim ah ka qaadan doono sidii kiiskeeda loo xadeey lahaa marka seetaba haa kiiskan oo muddooyinkii ugu dambeysay aysan warbaahinta Soomaalidu ka hadal ayaynu ogaanay iminka inuu ka mid yahay waxyaabaha miiska saaran waxaana suurtagal ah inuu mar kale ta noqdo dagaal siyaasadeed si weyn loogu wiiqo awoodda kooxda Fahad Yasiin oo loo arko inay tahay kuwa abaabulaya arrimo siyaasadeed oo ka dhana fila Soomaaliya haddii la shaaciyo kiiskani waxay durbaba muujin doontaa sida dawladda federaalku ay uga dhabaysay ballanteedii ahaa in kiiskani ay wax ka qaban doonaan isla markaasna ay si rasmi ah u soo bandhigi doonaan baaritaankiisa in kasta oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii la doortay uu san ka hadlin haddana waxaa la aaminsan yahay in hay'adda nabad sugidda iyo surduunka qaranka Soomaaliyeed uu uga dambeeyo sida ay u soo bandhigi lahayd cadeymaha iyo sidoo kale qorshayaasha la xiriira taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Dhaqarsho ayaa ku baaqay in si degdeg ah furinta dagaalka uga soo tago wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya wasiir jaamac iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Daahir Aadan Cilmi Indhi Qarsho warbaahinta la hadlay kana hadlay dagaalka Al-Shabaab ayaa walaac ka muujiyay sida dawladdu ay wado hawlgalkaasi iyo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay joogaan furinta dagaalka taliyaha qoreeyta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu sheegay in loo baahan yahay in mas'uuliyiinta sarsare ee ciidanku ay san tagen furmaha dagaalka way u daayaan hawlgalkaasi inay hoggaamiyaan saraakiisha qaybaha
جناي نقرش وحا او شاقين ولا عوكم وجنا ييمو سيركا قاشانيقا عبد القادر محمد نور جامع يسيدو قلتو تليها عيدان قحوكا دارخا صوماليين اي فرنتا دقالك جوغان ايقو كقابي يهوليه قلتي قبال هايين لا حرير تيسيدي واقاسم اللي هايين حولها قود اي قرنكا قارهان هول قلتا wasiirka gaashaandhigga looga baahna furinta dagaalka hawlo badan ayaana looga baahan yahay inuu saxo taliyaha ciidanka xogga dalka Soomaaliyeedna laga ma ogolaba inuu tago furinta dagaalka waayo waxa loo baahan yahay inuu hago qorshaha guud ee taliska dhexe haddii taliska dhexe furinta loo raro waxa la weynayaa hanaanka kala dambeynta iyo istaraatiijiyada qaranka waxaana lumaysa hoggaaminta dagaalka ee furimaha horeete sidoo kale waxa uu soo jeediyay in al-shabaab looga adkaan karo in hawlgallada looga dambeeyo saraakiisha deegaanka kala taqaan taas oo taliyashu ay ku raacaan isla markaasna ay qaataan go'aamadooda kala amar qaadashada waxa uu meesha ka saarayaa in ciidamadu ay guul dareystaan waxana loo baahan yahay in kala amar qaadasho guud ay ka jirto saraakiisha hoggaaminaysa ciidamada hadalka jeneraalka ayaa imaanaya saacado un kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isbeddel ku sameeyay qayb ka mid ah taliyaha ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed kuwaas oo loo sheegay inay ka gaabiyeen hawlihii la xiriiray qaranka iyo adeegitaankiisa iyo dalka la soo afmeero dagaalka ka soconaya sidoo kale waxa uu sheegay in xilligan loo baahan yahay in mas'uuliyiinta sarsare ee wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed ay hawlaha qaranka ka hagaan wasaaradda gaashaandhigga balse aysan tagin furimaha dagaalka waxa uu sheegay jeneraal Naqash oo ka mid ah saraakiisha farakutiriska ee aqoonta u leh hawlaha militariga loo baahan yahay in hawlgallada hagitaankooda looga dambeeyo ciidamada qaranka kuwaas oo awood buuxda u leh sidii guud ahaanba u geli lahaayeen goobaha aysan dadka kale geli karin oo ayagu kala yaqaanaan meelaha kooxdu ay degto meelaha gaarka ay laga weerari karo iyo qorshayaasha la xiriira deegaankooda waxa uu sheegay jeneraal in qorsheyn loo baahan yahay in si degdeg ah qorshahaasi loo fuliyo isla markaana dib u habeyn lagu sameeyo la xiriirta dhinaca adeegyada gaar ahaan hagitaanka guud ee dagaalka iyadoo saraakiisha qaybaha iyo sidoo kale kuwa unugyada gaarka ah looga baahan yahay furimaha inay ka howlgalaan dawladda Itoobiya oo si weyn uga carootay ciidamo looga laayay qaybo ka mid ah deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa la xaqiijiyay inay ciidamo fara badan soo gelisay gudaha Soomaaliya Itoobiya waxay si weyn uga carootay in ku dhawaad 100 ka tirsan ciidamadeeda lagu laayay gobolka Bakool isla markaasna ciidamadaasi ay ahaayeen kuwa Itoobiya ee hawlaha nabadda u jooga gobolkaasi kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay inay leysay ciidamadaasi dawladda Itoobiya ayaa la sheegay in 100 askari oo ka tirsan kuwa gaarka ah ee militariga ay soo gelisay xuduudka ay wadaagaan dawladda wadanka Itoobiya iyo Soomaaliya qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in ciidamadan laba qaybood ay ka soo kala gudbeen kuwaas oo kala ah xuduudka gobolka Gado iyo midka gobolka Bakool waxaana la sheegay in ciidamadaas ay qayb ka noqonayaan hawlaha la xiriira xoreynta dalka iyo in la soo afmeero dhaqdhaqaaqyada kooxda ee gudaha Soomaaliya Itoobiya ayaa maalin ka hor sheegtay in ay dib u habeyn degdeg ah ku sameeyayso qorsheeda la xiriira dagaalka Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya waxayna sheegtay in dagaalka lagu qaaday gudaha deegaanada ciidamadeedu ay ku sugnayeen gobolka Bakool ay tahay mid ay si degdeg ah u arsan doonto sidoo kale waxay sheegtay in ay duqeymo ku dishay in ka badan 90 ka tirsan dagaalyahanada kooxda arxanka daran ee Al-Shabaab warka ka daawanayseen dunida TV waxa ka intaas sidaas iyo nabadgelyo.